gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cudinka jeneer Faysal Cali Waraabe oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiska uu cudurka ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa si aad ugu difaacay hadal dhawaan ka soo yeeray Boqor Ismaan Awr Maxamuud Burmudow oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayna waxa uu yidhi: Boqorku wuu isxilqaaday shaqsiyan, yuu isxilqaaday, wuxuu damcay inuu Soomaaliya si ay doorashada dadban u gacan uga geysto oo si ay doorasho ugu dhici lahayd ay ku wada kalsoon yihiin. Wuu isxilqaamay dadkii ka yimi Laascaanood ee si degdeg ah loo tarxiilayna xaal buu ka bixiyey. Si fiicanna waa loo soo dhaweeyey. Laakiin hadda waxaan maqlayaa ninkii uu soo gurmaday ee isxilqaamay ee kasoo xilkacay magaalada Imaaraadka oo laga yaabay inay dad badan reer Soomaaliyeed anay arrintaas aanay ku waafaqsaneen. Naftiisii u bareeray inaan waxaan siyaasadda Soomaaliyeed ahayn uu ka soo jeedo uu ku dhaqaaqay oo shaqsiyan inay istifaa keenay inuu ku soo gurmaday ay maanta aflagaadeynaya. Waxaan u sheegayna haddaba haddaa leedahay xaal haga bixiyo ina goodane idiga waxaad ila joog kugii gamcaha dhiiga ku lahaa ee jooga. War Xasan Sheekh soo maaha ninkii Caliim Samatar oo BBC saga sheegay inaana amreed duqeysa Soomaaliland ninkii intuu ka soo qaaday Mareykan askarin u sameeyay Soomaaha xamarka ku aasi. War farmaashan xumaa idala socda ee dusha iska haysa Soomaaha ninkii dadka nolosha ku gubiyay tukee la saswirnaa Soomaaha. Maxaa intaa uga hadli weydeen inaanu dhiig lahayn nin bayda ka dhashay waxa aydu ninka wa ka dhintay. Waa maqli jirteen guulooda wuxuu ku hadli jiray ka imaka gacan yara wah la taliyaha ee ortoble ee ahaan jiray doobiilaha afweyna laakiin ka dhigay wasiirka hawlaha guudmar ee lahaa in la xasuuqay ku fiican tu weydiila jooga dani waxa shahaadada siinaya Morgan ninkii uu ka xishooday ninka Mareykan inuu salaamo ee loo bixiyay The Butcher of Hargeysa waa ka dhigay warqada siinaya. Waa idinka Xabaashi Maxamed Siyaad Bare ka dul ooyay ee ku faansanay ninkii dibadbariyad xasuuqay shacabigii deganaa cadaalay ee Mareexan waa ka sarkaal gadi ah wali ma harashan hawiyo waa hawiyo ku hadlayahay muus boqorbud waxaan jabiyey wali ma aragtay nin hawiyo yiri waar nimankaasi haysana waa dadkii Soomaaliland isaaq xasuuqi ma ugu jira ma jiro warba inaanu aqli lahayn warba ninka idii soo gurmaday idinkoo afar sano Maxamed Siyaad Bare dowladdiisa inay yarid ku dhex abuuray guulodayaashi uu bixiyay xoogaga muwaadiniinta uu bixiyay guulodayaashi xitaa wax kale daayo warba ninka idii soo gurmaday maanta fiqo leedahay ee abuurjeesa bixiyo maxay abuurjeesa uu bixin waayeen kuwan inta ay ag jooga ee xasuuqi faraad iyo kule ee adduunka oo dhan yaqaanay war criminaliska yihiin. Waxaan leeyahay isku xishooda magaaladiina baa la isku xukumayaa hadda sidaa inta loo galay cabdiraxmaan cabdishakuur saa loo leeyahay macaa-inan meel lagu ahsaan la garanayn qaybdii taxaaskiisi oo musquujar lagu furay dhiigyaasha xineyaha annaga nagu hadashaan Buurmadow aad ku qabanaysaan dhulkiina magaaladiina la isku xukumo ku qabsado. Waxaan leeyahay xishooda baan leeyahay xishooda baan leeyahay
dantiina qabsada inta aada eegisaan anaga diirada nagu eegisaan waar dantiina qabsada wuxuu nagu soo dhamaaday guul ayuu nagu soo dhamaaday alxamdulilah rabbi caalamiin safiiradaanu aragnay ee diblomaasiyiintiiba somaliland aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen doorashadoodii hore tan soo socotana iyagana aad bay nagu booriyeen iyaduna ay saasoo kale u dhacdo insha allahu tacaala si nabadgelyaa waxaa laga bixiyey faallooyin badan baa laga bixiyey waxa weeye horta annaga reer somaliland daa nahay jumhuuriyad somaliland siyaasadda iyada dibadda waxay ku fadhidaa jeer wanaagsanii bay ku fadhiisadaa inaan wadamada jaarka ah si nabadgeli ah oo walaalnimo ah inaan kula noolaano inaanan waddana gudihiisa faragelin ayaa tahay siyaasadda iyadu annagii etoobiya xiriir fiican baan leenahay deris baan nahay 450 kilometer baan wada waagnaa baa dekadeedu waxay u furan tahay etoobiya u furan tahay iyo wixii ka shisheeyaba waa naga hadda ballaadhinano arrimaha gudahooda ma dhex gelina laakiin waxaan jecelnay inay nabadgelyo ku noolaadaan waxaanu jecelnahay arrinta ka socda dagaalka ka socda hadda etoobiya sida adduunka o dhambi qabo inay wadahadal ku dhammaystaan oo danta guud la eego oo ficil laga saaro shaksiyaad isna ceb iyagu ay isku jeedaa inay u turaan shacbiga etoobiya etoobiya waa halbowlaha geeska afrika wey halbowlaha wey nabaddeedu waxay wax weyn ka tartaa nabadgelyada iyo deganaanshaha geeska dhibaatadeedu waxay noqon kartaa dhibaato geeska afrika ku fida sidaa awgeed xil weyn baa idin saaran labada qolo iska soo horjeeda xilka idin saaran yaana ficilka dhexdiinu idinka dadin abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel mar kasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus